xili deegaan dhowr ah oo ka tirsan maamulka koonfurka bari Soomaaliya ee ka jiran abaaro baahsan ayaa waxaa isoo taray wararka kala duwan ee deegaankaasi ka imaanaya, gaar ahaan gobolka Bay magaalada madaxdiisa Baydhabo ee xarunta kumeelgaar ku ah maamul goboleedka koonfurka bari Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga barakacyaasha koonfur galbeed Cabdulqaadir Cali Maxamed oo shir jaraa'idda ku qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa ugu horeyn baaq u diray barakacyaasha ku dhaqan gudaha magaalada Baydhabo, taasi oo ah inay ka digtoonaadaan kaararka been abuurka ah, oo uu sheegay guddoomiyaha inay qaybinayaan dad lacago ka doonaya shacabkaasi masaakiinta ah. Guddoomiyaha ayaa dhinaca kale sheegay in dadka cadaystay arrintaasi ay si gooni ah ula socon doonaan, waxaana halaamaha amniga iyo cid walba oo gacan ka geysan karta arrimahaasi uu faray in la soo qabto dadkaasi shacabka masaakiinta ah. Mareen Habaabine iyo ciddii lagu qabtana uu sheegay in sharciga la horgeyn doono. Fiiska guddiga qaxootiga iyo barakacyaasha dowlad goboleedka koonfur galbeed weli dhammaan ogeysiyey qaxootiyada khaasatan ka nool magaalada Baydhabo. Weli jira kooxo yar oo been abuur ah oo dadka lacaga ku qaadadayaan oo leeyihiin uni kaar siin furaana, kaarkii World Visiona siin furaana, kaarkii Diglawi siin furaana, walaagastan wax kama jiraan waaye cid allaale ciddi laka araga. Weli dhammaan la dariirsiyaanay gobol iyo degmo iyo laamaha amniga in la qabado doono, cadaaladana la jeeyi doono. Dadkaasi oo magaalada ruugaan oo dad ka dhibaateeyaan oo beentan aqriyaayaan weli han gudbiyaane warbaahinta unukong isticmaalaan horeyna aan ka qaybinay nambarka cabashada, kaasoo ha ka gudbiyaayaan dhammaan cabashadiyo. Weli marlamaadka nagay cid allaale ciddii ku dhiirata in isdaba marin iyo dadka been abuur in soo bida kooxaha hadda dhaqdhaqaaqa beledka kawada la dareerna, waana xog waran badana ka helni taleefanadayna xog waranka oo cabashada ah uni kaarka furaana, kaarkaasoo kaalkii dhiiglaaw lankasa ama World Vision uni furaana, lacag sheen lacag may ka qaadada way fure kaarkaas, xafiiska guddiga qaxootiga iyo fure cid kala furaasana ma jirto. Deegaanada maamulka koonfur galbeed Soomaaliya abaaruhu ka jiraan ayay xiligani qaarkood dadka ka baxayaan, halka kuwa kale ee ku adkeysanaya ay u baahan yihiin in loo fidiyo gargaar kala duwan. Zikriye Cusmaan Cabdizaki, Soomaali, Warbaahin City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.